shir jaraa-id oo wahoolka shirarka ee wasaarada horumarinta maalgashiga iyo warshadaha somalilan uu ku qabtay wasiirka wasaarada horumarinta maalgashiga iyo warshadaha somalilan mudane cabdirasaaq maxamed ibraahim oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga ee somalilan ayaa waxa uu daarnaa shaacinta bandhiga carwada waxsoo saarka warshadaha iyo maalgashiga somalilan waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay labaatankii bishii toddobaad waxaan halkan wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu oo ay weheliyaan rugta ganacsiga somalilan iyo ururka warshadleyda iyo maalgashtada aan ku baaqaynaa in la qaban doono carwo maalgashi iyo warshadeed oo ka dhici doona magaalada hargeysa hudheelka guuleed taariikhdu markay tahay tobanka bisha augost ilaa iyo lix iyo tobanka carwadaas oo ahayd mid sanadla ah oo sanad walba la qaban jiray laakiin sanadkan ay ka duwan tahay kana ballaarhantahay oo ay kasoo qaybgeli doonaan maalgashatada iyo warshadlayduba sanadihii hore waxaa badanaa waa la qaban jiray carwa warshadlaya laakiin sanadkan labaduba way isku jiraan warshadlaydii iyo maalgashatadiiba hadday noqoto dalka gudihiisa iyo hadday noqoto debeddaba

warshado kabadan soon iyo maalgashato aad u tira badan oo dhinacyoaa useya sida macdanta beeraa daatiita aawiii wadanka maalgasia eeooban oo la heri karo ia kasoo qeybgalaan iyo warshada wadanka akaas kusoo bandhigi doonaan wasoo saarkooda oo iibna ka dhici doono sida daraadeed waaaugu baaqaadhamaan bulshoweynta amhuiada somalilan meelkasta ay joogaan gaarahaan kuwa jooga magaalada caasimada iyo gaarkeeda adaas waay soondoontaa to maalmood halkaas ay ku heri doonaan adeeg iyo agab fiican oo qimo jaban ay warshadlaydu kasii doontomudada aysooto uu dabey waaaugu baaqaa dhammaan abaaabiaadantwaaat maahtada iyo wasaadba iyodaman ha-ad kale kusayswadanka

uuبy waa kuبaقa iنa قayب wy ka قaan قayب لaa ka قatan kana soo قيبghaan aman buada جهda سomاليlان